gudoomiyaha gobolka baraadir cumar maxamuud maxamed filish ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka coronaviruska, waxaana uu sheegay in magaalada muqdisho caasimada soomaaliya uu cudurkaasi si rasmi ah u soo gaaray. isagoo la hadlayay dadka ayaa waxa uu sheegay in gobolka banaadir uu diyaariyey qorshayaal la doonayo in looga hortago cudurkaasi, waxaana uu bulshada u sheegay in cudurkaasi dad badan ay u geeriyoodeen. hadalka la yaabka noqday ayaase wuxuu ahaa markii gudoomiyaha gobolka banaadir uu sheegay in uu garanayo dad badan oo u geeriyooday cudurka coronaviruska, kuwaasi oo ku geeriyooday magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, islamarkaana aan weligood ka bixin magaalada muqdisho. ogaanshiyaha gudoomiyaha gobolka banaadir uu horey u ogaa in dad ay ku geeriyoodeen magaalada muqdisho, kuwaasi oo sababsaday cudurka coronaviruska, ayaa dad badan la yaab ku noqotay kadib markii la ogaa in gudoomiyaha gobolka banaadir maalmihii lasoo dhaafay oo dhagax dhigayay qaybo ka mid a magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, halkaasi oo dad badan ay iskugu soo baxayeen, sidoo kalena goobta uu hadalkan ka jeedinayay ay kula sugnaayeen dad kale oo aada u badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan gobolka banaadir. gudoomiyaha gobolka banaadir oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaa jira allah naga hayay adduunweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. runtii magaalada muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydisiinayo oo dhaqaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. taleefanka adiga aa haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinku ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. haddii alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, waa taas waxa waa niyajab.